boqor cismaan oo maxamuud maxamed buurmado ayaa raali gelin ka bixiyay hadal uu hore u jeediyay isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid kaftana oo la siyaasadeeyay waxaan maanta idinku yeedhay halka kan inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyay hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii haddaan intaa ka gudbo anigu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhaweeyo oo walaaleeyo ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa waa nabad iyo isu soo dhaweyn weeye waana wixii aan dhaqanka u nafarayay iyo islaamnimadu ay nafaraysay anigu horaan u caddeeyey cid kasta oo dhiig daadisa ama dhaqan ha ku daadiso ama siyaasad ha ku daadiso ama diin ha ku daadisay inaanan ma rabo anigu taageersanayn waana laygu yaqaanay waanan ka hadli doonay waan ka hadli jiray shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiid naga dhexeeya taasna shacabka waana ogyahay waana laygu yaqaanaa mana jirto mana aaminsani waxay aaminsan yihiin taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed qadabeeleedka madaxdhaqamiintu madaxdhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa kaftan beeleed buu ahaa qadabeeleed bay ahayd waanu kaftamaynay waan hadlaynay hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye waxalla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay mid diineed loogu geystay fikir cida aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay qarax lagu sameeyey la dhibay aad iyo aad baan uga xumahay hadalkaygaasi mu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay inaanay sax ahayn aan u aqaano inaan dhiirigelinayo maaha xaasha sidaa may ahayn waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiir ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhaweeyaan in soo dhaweyntoodii lagu xagaagtay hadalka aan odhanayay miday ila lahaayeen ma ahayn wasiirada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano cid walba garan karto wixii iga keenayna waan sheegay waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha uu ahaa dhacdooyinkii dhacay isdaba joog ahaa inaan raalli ka ahay taasina ma jirto raallina kama ihi waana cadaynaya si kaleerna haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay shabaab anigu dowlad uma aqaano uma aaminsani waxaan jeclahay annagu oday dhaqameed baanu nahay siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is-adadkayso shacbigii waxaan arkayay media in la kiciyey in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanayaa magaalada yimi waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhaweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhaweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa in la xumeeyo soo dhaweyntoodii iyo dareenkoodii aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo taasna waan ka xumahay waxaan kaloo jeclahay haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga waan caddeeyey waan fikirkayga mabdaayga caddeeyey waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa haddiiba la dhibsaday ciddii dhibsatay ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato cid kastoo qaatay sidaa waxaan leeyahay umaan jeedin umana jeedi karo wax iga suuroobana maaha arrinkaa raalligelin baan ka bixinayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab blas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya
دمان بباهيها أدهك اي دهب دهب بي الى دهجيدة شركة ده سمتل مركز تا اي مركز طبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش